وفدي او هوغامينيه وزيرك وزارده caafimaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya maxamed haaji usmaan iyo sidoo kale madaxda hay'ada DMO abdirahiin macallin ahmed iyo gudoomiyaha gudiga caafimaadka baarlamaanka koonfur galbeed ayaa waxa ay gaareen degmada ceel berde ee gobolka bakool waxaana halkaas ku soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada ceel berde abdifataax usmaan maxamed iyo sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan ajendaha wasiirka iyo wafdiga uu hoggaaminayay ay u gaareen degmada ceel berde ee gobolka bakool ayaa waxa ay ahay GO ka Decor Medical Organization oo markii la soo gaabiyo loo yaqaan DMO in ay ka jeelato xarun caafimaad degmada ceel berde ee gobolka bakool waxaa halkaasii ugu horeentii hadal kala duwan ka jeediyay gudoomiyaha gudiga caafimaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xildhibaan Ahmed Afaay Cali iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada ceel berde ee gobolka bakool Abdifataax Umar Maxamed wasiirka caafimaadka iyo guud ahaan waftigii hoggaaminayay oo runtii xilli loo baahnaa iyo waqti ku haboon loo keentay daawo ay dadku baahi weyn u qabeen aana filayo runtii inay wax badan u tari doonto dadku kana faa'iidaysan doonaan iyadoo xilli adag ugu jiro kulul oo xanuunno badan ay iska jiraan xilligan aynu u soo aadayna waa xilligii loo baahnaa daawada aad baan uga mahadcelinaynaa mar kale iyo mar kale runtii daawadan hadda waa daawo waxtar oo wax ku ool ah oo hal mitir tan iyo xoogaa dhan daawadaasoo runtii aada wax uga qaban doonto xanuunnadii ka jiray deegaanka waa antibiotic daawo aada qaali ah iyo tallaallo iyo isugu jira qaybaheeda kala duwan laguna furay MCH-ka DMO ceel berde runtii waxaan dhihi karaa wasiirka mar kale waan uga mahadcelinayaa DMO oo iyada laftirkeeda wax qayb weyn ka qaadatay yani hawshan iyada ay dhaqaaqdo qabsoonto dadaal weynna usoo gashay runtii iyadana aada baan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan maxaa dhihi jiray hawlkarnimada iyo kartida leh reer ceel berde saa u leeyihiin anigu soo koobi karin isku jirtaa culimadiin dhallinyaro waxgarad aad baan idinku mahadcelinaa si aad noo soo dhaweysaan xilligan oo aan u jeedno ayadoo tahay xilli kuleel ah oo alxamdulilah si aad muujisay noogu sarayso aad baan idinku mahadcelinayaa anigoo ka hadlaya magaca gudiga caafimaadka anaha gudoomiyaha gudiga caafimaadka koonfur galbeed Soomaaliya markaa u horeysa deeqda halkan laga biyay maanta alxamdulilah daawada halkan laga biyay alcalmi iyo bar wuu ku filnaa ceel berde ilaa dadaal dheer bay u baahan tahay haddana anaga ka gudi ahaan ama ka gudoomi ahaan haddii aan maanta keligay aan imaan lahay aan gudbin lahay warbixintan laygu sugi lahay maanta laakiin nasiib wanaag waxaa ila socdaan wasiirkii iyo agaasimihii guud ayagoo baahidii halkan ka jirta indhahooda u jeedaan ilaahayn wax bixi kara ilaahayn wax qaban kara laakiin indhahooda ay ku muuqato ceel berdina ay u baahan tahay maanta intaasoo saddex kameelood meesha aan ku soo wareegnay baahida ka jirta waa dareemi karnaa waxaa gabagabadii goobta ka hadlay madaxweynaha DMO iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya intii wafdigu qiimaha iyo qaayaha badan oo mayla raayusa ceel berde hadeera hay-adda DMO oo mayla raayo ee okaaladaasa daawadan mayla raayo inta la sheeniyo okaaladaas wasaaradda caafimaadka intiyada inta hadeerta iyo mayla raayadeeda kama hadlagaan reer ceel berde ee mayla raayusa gacmahooda jir bay wax ku jiraan walaasiin qosdaan intii wada jir ka shaqeynna DMO si geekan kooytiyo ilaahay erra single roogu doonta walina ka shaqeey doonta MC8 kan oo ceel berde la ro oo DMO ma la raayso la wareegi doonta iyo AT iyo yeed sidiidaas MC8 insha Allah oo noo kaashadaana wasaaradda caafimaadka ayaa ka shaqeey doona bulshada wali ku qosdaan intii ma la raayso wanaagsan in shaqeeyo insha Allah wala daawadun geek la sheeni dhig joojin wali rajaynaa in tan ku badan intii ma la raayso wasaaradda caafimaadka in MCH waa runtii muddo shaqalaan haye mise gaab ka jari in diblankii waana xaaladii yani shaqadiisa diblaannaga waana la geysi daawo oo tiro badan ilaa iyo hal mitrigtan iyo xoogaha isku boodan oo mayla raay runtii daawadi MCH la tiragali daawadan waliba ku tara doontaha ilaa iyo saddex bilood ilaa iyo afar bilood in la ka shaqeeyo xaalada shalgiyum oo dadka deegaanka ku nool noolo kuqabada
een walikiliya otsaan gudoomiye in MCHK runtii shaqadiis meelaha rais wasaaradda geeka dimankiidi in shaqaalahi la dhiirigeli waana meelaha rais la kormeer la araga een maamulkii iyo meelaha raheed GMO runtii oo geeka lureeka runtii caafimaadka Albert Dan walikootsaanayoon in dadku si faylalink eday la geysi daawadi walaay go'an walaagi markaas ay tii lahaayna wasaaradda waxa la warsada een meena balanbaadaseen mayla rais walaagi oo level kan ee ilsiin qalmay waana mayla rais maalinka sanadkan si kasta ay ahaataba furitaanka xaruntan caafimaad ee hay'adda Deror Medical Organization ay ka hirgelisay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaa waxa ay tahay mid wax badan ay ka bedeli doonto xaaladaha caafimaad ee ka jira degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV degmada Ceelbarde gobolka Bakool